muqaalku waxa uu ku bilaabmayaa qaar ka mid ah dhalinyarada kuwaas oo ku caweynaya xeebta sawir qaadana qof kasta ayuu bilaabay inuu muqaal ka duubo halka dhalinyartu ay ahaayeen kuwa iska qob ka ciyaaraya sameynayeen ciyaaro madadaalo ah nin dhalinyaro oo mid lagu magacaabo ayaa ka dhigaya qof walba in taleefankiisa uu shandada ku rido sababtu sidaas uu sameynay ayaa inuusan qofna halkani sawiro ama wax muqaal ah uusan ka duubeen dabadeed laba nin oo lagu magacaabo Vince Gilbert ayaa waxay dhinaca xeebta ka soo heleen walaac sida goobo oo kale ah waxayna dhex keeneen asxaabtooda iyagoo markan u sheegay inay ka soo dhexeleen biyaha qof kasta waa uu la yaabay kamana uusan helin shaygani goobta ayaa si kadis ah u jarmaysa dharaarti cusub waana kadib markii habeennimada ee dhammaatay xafladda qof walba meeshu xalay ku dhacay ayuu iska seexday gabar lagu magacaabo Kayla ayaa la joogtay saaxiibkeedii Mecha halka afar asxaabta ka mid ahna ay saaran yihiin baabuur iyaga u dhow Kayla waqti hore ayay kacday oo ay bilowday inay markani hareeraha ay eegto waxayna shimbir ku aragtay xeebta taasoo ku dhibaatoonaysa shimbirtaasi inay duusho iyadoo weliba loo malaynayo in shimbirtan ay wax ku dhagan yihiin laakiin si lama filaan ayay markaasi aragtay shimbirta oo ay ciidu laqday Kayla aad ayay u naxday waxayna isku dayday in qof walba ay uga degdo inuusan lugtiisa saarin carada laakiin markani waxay soo jeesatay saaxiibteedii Marsh oo hurdada ka kacday oo lugteedii dhigtay carada laakiin si cagti wa ay soo qaadi weyday dhulka ayaana wax ku dhegay mana ay dhaqaajin karayso kooxda oo dhammi arrinkan waa ay arkeen qof kastana waa uu ka cabsaday Vince ayaa isku dayay inuu gabadhaas uu soo qabto halka Kaylan ay uga digeyso in dhulka uu yahay mid khatar ah laakiin si ma uusan dhegaysan isla markii uu baabuur ka soo degay sidii si la mid ah ayaa ku dhacday dhulka ayuuna isna ku dhegay halka Marshana ay bilowday inay ciid iyada oo dhan ay laqdo Vince xanuun ayuu la qeylinayay isagoo weliba saaxiibtiisa Ron iyo caawimo ka dalbanaya Vince markuu madaxa kor u soo qaaday maqaarka ilaa qaybta isha oo dhami ayaa waxaa cuntay carada xanuun badan ayuu la qeylinayay Ron aad ayay uga argagaxsanayd iyadoo ku qeylinaysa magaciisa ilaa markii dambe isagii oo dhami ay caradu ay laqday kooxdu waxay markan isweydaarsadeen fikrado ku saabsan sida ay arrinkani ku dhici karto marka waxay isku dayeen saaxiibkoodii oo sidoo kale hadda kacay oo meel fuusta ah ku dhex jira markii weydiiyeen taleefankana waxa uu sheegay inay ku jiraan qaybta dambe ee baabuurka John ayaa isku dayay inuu baabuurka u kiciyo laakiinse bateriga baabuurka ayaa dhintay kooxduna waxay gabi ahaantoodii hadda ay ku xayiran yihiin xeebta Kayla waxay markaasi u dhawaatay dhinacaya sagxadda oo ay gacanta dul heebaabisay ciidda waxayna markaasi aragtay qurubyo yaryar oo cadcad kuwaas oo isku dayay inay ku dhagaan calaacasheeda isla marka Gilbert markuu ka toosay haanta qashinka dhammaan kooxda oo dhami ayaa waxay uga degeen inuusan halkaasi ka bixin oo uusan dhaqdhaqaaqin Gilbert waa uu weeraersan yahay waayo isaga waxaan dhan horay uma uusan ogeyn waxa uuna u maleeyay inay been sheegayaan Mitch iyo Kayla ayaa sidoo kale waxay galeen gudaha John saaxiibtiisii waa ay ka carootay maadaama ay saaxiibtiisu u maleynayso in gabadha ku xigta ee Chanda lagu magacaabo uu waqti la qaatay halka gabadha kalena ay u qalbi qaboojinayso dhowr saacadood ayaa ka soo wareegatay qofna iyaga uma imaan isagoo raadinaya Gilbert waxa uu qarka u saaran yahay inuu fuusadaasi uu ka soo baxo kuleelka ka jira xeebta awadeed Kaylana waxay kala dhexsay inay halkan u roontay haddii kale isagoo dhami uu dhimanayo hareerahooda ayay eegeen oo ay ugu dambeyntii ogaadeen in qof kasta oo xafladda joogay sidoo kale ay caradu ay laqday waayo deegaanka oo dhami waxa uu ahaa mid waqla xalayna halkani waxay ku joogeen tiro dad oo aad u badan dadka carada wasaxday oo dhami waa ay dhintay iyagu waxay saaran yihiin meel ka baxsan carada isla marka Kayla waxay dareentay goobadii weyneed ee habeen hore la keenay inuu makhluuqo halkaasi ka dilaacay waxayna qiyaaseen in ukunta makhluuqaas ay hadda dhulka ama carada gudaheeda ay ku nooshahay maadaama shalay un uu dhashay xayawaankani weli cabirkiisu waa mid diyaara Kayla waxay dejisay qorshe kale si markaasi loo ogaado inta uu makhluuqani la eg yahay suus ayay soo qabatay oo ay bilowday inay hareeraha xeebta ku tuurto Gilbert ayaa sidoo kale arkay shimbir markiiba la bilaabay inay caradu ay laqdo waxa uuna hadda gartay in wax walba ay asxaabtu sheegayaan ay tahay war run ah kuwa kale waxay diideen inay suuska ay tuurto maadaama ay tahay isha keli ee cunto ay haystaan
لكن سكيل لما جوجين واي روچه او كلا دوان اي اكو كلا تورت اي اوغات انو والي او ياري هاي اوسن ميل فقاري كريانا كوحدو ارين كاسي واي او دبال دقين او اي قروشدين اني جرتو او ده حد بدبادالي لكن سماحيستان ودو ولي اي كو قاري كران لين عكالي جون دبادهد اي قيبتا دنب اي بابولك او حاوكس او قاضي سابراد اسلام الملكي عرض ايو ليقي قف كستا و او كفر حي مادام اي سن وحبسو قارين كاليقيد ايو كو دقاقي او اذي لين عكالي او حاوين امركا كو سيكت ان سابورد اي لا دقاق دو حالكو حرقوهنو اي اسكو ديين اي نيكن اي قبصدان وحين امركا سي داوع او جيستين علوشيسا الى او ماريي اي او اي علوش داوع يركسو قارتي وحاوه لكيد اي بعونتا اي كبوحان سلاما فيلان موس ايان لولك اوغا دعي وحاون اركين هادا موس كاني لعونينا حتى مركو غانتي سديقي وحبا مسو غارين وايو ميشاني وميشي حالي دبكو كوشيتين مركا مخلوقو ميشي حالي دبكو كاكا عاي اسوغو ما ايمان كرايا وحاونا كدب اركي نبرادا قيبتا علوشي سايني هاد آد وفي ديان مركا وحاو بلاب انو آد اني يجبو حالك كيلان اي بلود اني او قلبي قبو جس او اي كداد عيس انو لين عكلا او قدبا لما نعبتان كي عنتدي صهيدان وهي ايون لين عكلا يا صحابت او توراي حنون بدن ايو علوشي سي كدريمي وحونا قروشد انو سن هاد سعون كرين او اسكسي سيحدي كرسيقا ايو دولي بقوف كستاو اركي ان سبورة دي اي هاد كلكود اي دقاقيان كيلا وحي اوغاتين هاد عبر كحيوان كاس او كري كاس او اسكود دي انو حتا دقاقيو بابور كودا مهيسان وقت بدن وايا بهالكين ابور كيس او كريا وحي كو قزبين اني سي دقاقا هالكين اوغا بحصدان chandra ya yaron diya waxay bilaabeen inay baabuurka ay baaris ku sameeyaan balse ay telefoon uga helaan ronio waxay markaas u sheegtay in laga yaabo in qaybta dambe ay wax ku jiraan ronio waxay go'aansatay inay qaybta dambe ee baabuurka ay furto waxayna saaxiibteedii ku codsatay in warqadan xusuus qorto ay u geyso hooyadeeda iyadoo markaas isku dayso inay qaybta dambe ee baabuurka ay furto keenan oo uga digeyso iyadoo ku tiri wax laga yaabo in aan ka san bariixatid oo aad ku dhacdid ciida xarig samata bixina ayay siisay si ay markaas ronio ay u qabsato ugu dambeyntii waxay ku guuleysatay inay qaybta dambe ee baabuurka ay furto isla markaasi baabuur ayaa soo gaaray dhinaca xeebta qof walba arinkaasi waa uu ku faraxay laakiinse nasiib daras intee baabuurka jilaacayse gabadhii ayaa waxay bilowday inay gacmaha kaga xidhamanto qaybta dambe ee baabuurka miche kale ayaana waxay bilaabeen inay baabuurku qeyliyaan si ay caawimo uga dalbadaan baabuurka dhexdiisa waxaa saaray sarkaal qaybta roondada ee xeebta waxaana u maleeyay in dhamaantoodii ay daroogo iyo qashin ay isticmaaleen isagu aan arin kale u qaadan si dhab ah ila ayaa waxay bilowday inay ku qeyliso in gudaha carad uu makhluuq ku jiro ninka baabuurka ayuu ka soo baxay qof kasta waa uu la yaabay ninkan oo si xor ah ugu soconaya ciida isagu u maleeyay in dhamaantood ay wada cabsan yihiin mid ayaan arkay in kabuhu qaba ay yihiin kaba adag oo uusan bahalkaasi jiidan karin sarkaalkii John ayuu u soo dhawaaday oo uu arkay nambarada qaybta calooshaysa laakiinse gabi ahaan bucodsi kisa caawinta waa uu iska indha tiray waxa uu arkay ninka fuusada ku jiray oo uu u maleeyay inuu yahay ninkan in cabsan halka keelan ay bilowday in ninkaasi dacaayadeeso isagii ninka waa isaga soo tagay oo uu soo dhaqaaqay dhinacaaya keela oo gabadh u farabaxsanaysa isoo gabadhaas ugu hanjabayay inuu xiri doono isla markii furuhu ayaa dhulka uga dhacay iyadoo looga digay ayuu furaha carada gacanta la galay balse kaalay ka fuji ninka hadda waxa uu garowshaday waxay dhalinyartani sheegayaan inay tahay warrun wuxuu arkay gacantiisa oo marba marka dambe sacarada loo jiidayo gabadha keela ayaana u sheegtay inuu gacanta inta hore ka samro oo si xoog ah u soo dhufto waxa uu ku qasbanaaday gacanta qaybta hore inuu iska jaro gacantii oo go'aan ayuu dibadda ula soo baxay laakiin si xanuun ayuu la qeylinayay isla markiiba dhulka ayuu ka dhacay makhluuqii ayaana bilaabay inuu markaasi u nuugo mish markuu arkay kabaha uu sargaalkaasi ku socday waxa uu go'aansaday inuu hadda dacas uu ku baxo si uu caradani ugu maro halka jaandaan ay shukumaankeedii turtay mich laakiin intuu qabsanay isla markiiba birti ayaa la jabtay dhulka ayuuna ku dhacay mich hadda waxa uu cunto u noqday bahalka ku sugan carada halkii ayaana lagu liqay kayla waxay aragtay in xitaa makhluuq uu dhaqdhaqaajinayo birti hadda ku dhacday dhulka halkaasi ayaana fikrad cajiib ah uga soo baxday waxayna go'aansatay inay birta qaybta kale ay jabiso oo ay saaxiibteeda qaybta baabuurka u tagto waxay maareysay inay baabuurka ay ku booday isla markii jandara ayay wajiga ka fiirtay maadaama ay ku ees inay saaxiibkeedii la siixatay laakiin jandara arinkaas oo dhan iyadu waxba kama oran waxayna ka dalbatay inay si wada jir ah halkani uga baxaan gabadhii saaxiib
الكتروني أيان سيدي لغو عاوي هالك جون ولي كرسيه جوك إساقو داوعان كيلا أيان ردين برتو سو استعماش واي جون أتكتو وده كلي هدوك بدبادي كران وإن أهدان للعاية بابور كسركالك شندر أيان برتا عرض لك تأسي تحضر لأي أغس عطوي كوكو ليست إن بابور كسركالك أي فوشا كيلا سيدا سلامي ده أي سميسي روني يان سيدو كلي سدح دي قبل سيدي أي بابور كوكو لينا سيكستبات روني يتحضر لأن تيدا بهالك أي سوقف تأو سلمركي ببلاب إنو للك كود عضو يدوي بأقبي أهان هدا حالكاسي أي لغو لقاي وحاكي لي هاري لبادن قبلات او بابور كسارن جون ياسيدو كالي نيكا فوستاد كوچرا نيكا فوستاد كوچرا اسلام ركيبا فوستاد سي ايا لرحمتي وحاونا دريمي انا حدا لسو قالايا وايو عبير كبالك هاد اد ايو اوكري قبلونا وحاو اوشيغيين انو سن اسرقاقاتشين الى مركي دن بيقيبتا لقوي سي لغا سو قالي وحاو بلاب انو مركاسي او ليق متغا قف كست حالد وودريمي مخلوقي وين أيها الدقاب كيس الله صباح إسقين هلك أيها لوجيت جندر أيها صدق الله صور رأي لكن سواء سعود بابور كان كما أيسند عين كيلا أيها صاحب تدي كقيلنا سأسي مركز أوك عض ما دام أي تحقق ككلي أبد بعد ذهيا نور سعد أيها كصور رجت وحين هذا نقطة وقتها بين جندر أيها وجدم بنت مير كدي دب أسعش كيلا نوحي هذا لشوكت كرسي جون أودا وعمي بابور كسركالك أي كسو بحد أو أي أتكت لنعاية كرسيقا إياقو هادا ربعين جون ستحدر لبابور كالو صار مادام ويهي قفك كلي إيه هاراي جان دراية جون نسيبوناك سبابور كأي قلين لكن سيكوهر انت أي سنكيل بابور كسو قلين هور تيدي مخلوقي وينا أي كسو بحي أو سو ويرارا إيادا مخلوقي هادا أودي سي سبحدا أي أكراي كيلا بابور كدوشي سأي فوشي قصع عيينا كيش إسلا مركي تانجيك أي استعماش أي مخلوق كشبطي مركي بدبك أي لقارين حالكي أيانا بهال كيلو قوقو بي وحوال بهاد واي أموسين ديقان كنا أحاول نقضي ميت شرقلنا آنا كندرا أحي هاد قروشات إنو حاد كان أدين تي داو عسو قاري ما تودوا إسكو دوبين إياق أوين يأو أرين كني كامرو غيسان سبحاني مدي أيا لقاري قف أيانا داقاد بابور كوغوسو قرقرا عاي سيدي أيانا هبلي كتوسين وحي أركين إن بحالك هذا ماشي كتجاية مركودي جورس أي عرضة دول سعودين لكن سهاد وحب مسوا جارين وهي مخلوقة سهاد لنعاية حبت أيو كتش رئيس وقسكو بدل كلون أدوين وحاول نكسي كذا لنعاية حبت سانتا مارينو صاحبي هالكن أيو مقال كنا ماضي وأنكم سنتين داوشة مقال كني لسعود مقال ككيس إجله إذن كي ما هتسند